السلام عليكم صومالي يا دمان كنت سيادة هميا مسوى السلام عليكم وعني قيو شخد ايدي وطح هاوس كيبين كي بسور دوادة يا إلا التالية صومالية تالا نوبا هنا هاي وحا إغلا التلسين المي والغو سوعلنا على إذا هاي هاني ومرابين لي سوعلنا مركا تبكنا وحي إذا هايان xadhihin marago anigana waan rafaadsanahay aran wanaag ilmahaas inay ii soo noqdaan marabo shaqadaydaanan ku haystaa iyo baashaalkaygan ilmo ma ka fikirayo ilaahay baa walaashood iyo gaalo u dubeeyay dawladda iska haysat wax ku siinaysa ayadane ayagana way noolaanayaan aniga inaan ii soo noqdaan ma ku haysto marka ila soo taliya saaxiibyaalo ila taliya may saga taga shaqadayda lacagtayda ii seefgaroobayda other things inaan chelsea goor bixiyaan raba marka soomaaliya ay talaan u baahanahay haddii ay shaqada ii ogolaadeen chelsea port inaan bixiyaan raba ilmaha lacagtooda siiyo anigana jidka aan laba ka dhigo wacalayka nimankii soomaalida ahaayoo kale allahiga nimankii soomaalida ahaayoo kale inaan noqdaan rabaa ya ilan ayagaba dhow aab aab baa la dhahaayo waa laga daba ordahay waxna ilmamaha siiyaan nooma qabtaan child support yay bixiyaan hadda marka aniga saasaan rabaa soomaaliday maxamedey ila soo taaliyaysa yes ma'am